دلا يا جار غارسيا فرانكا غانا هو ظهرت ولا كلا جبتو كلاس كو جبتو ما ها قال غارسيا فرانكا قال غارسيا Kale gana tu yar bahade ki pura ka kale garci Ola ka ken ya katiya Ola ka ken Ola ka ken Ola ka ken Ola ka ken Hey kala te kala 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 dadkan waxay galaan buldhaqo ha qoranka mise jooliyo dad boo soo qaadeen waa soo mahadsan mise mise sii way dhan tahay waan isdul saarnaa waan isdul saarnaa dowladduna waan la hadalnay dee waan sugaynaa dee bal warama oo dee nin kastaba codkiisa ha dhiibto xaaladdu siday ahayd wixii aad la kulanteen sidii aad samayseen iyo waxaad ku sugantihiin hadda u sheega dadkana kaartaygaad gashiin ciddaad tihiin waa buldhaqooda hoosta barwaaqadee buldhaqooda la yidhaahdo xaafadaha buldhaqo maxaa nagu dhacay kolkuu roobku bilaabmay waa imisaxaas waxaad keenteen iskoolka ma tirinayseen kolkaad gaadhiga kusoo daldasheen gaadhigan baska maxaa haya codsanaysiinoo maxaad na weydiisanaysiin ummadda reer jabuuti ee dowladda maxaa weydiisanaysiin yaa kaloo ku biirsanayo marka taa waxa soo tabacaysay inta aan ku
هذا لقى بلا موحى ما تقول قريقة مريم ولا ماي. واحد قريقة من مريم ولا ماي كمان. هلا كلا هذا ده. هلا ماي. روح. هاي الدعاء يسته. إلى يا واحد يديسته. يا عرض وني دعني. هاوي. ودعاء عرض. دعاء هذا وين؟ بارك. مريم. آمين. آمين. غيلو دور شو صحن كريان وين ارجع انا مسح انا باعوض من انا